kulan waxaan wanaagsan qaarta wada nagala socotaa meel walba joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan ku soo dhawaada xugihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya waa maalinimo isniin ah taariikhduna ay ku beegan tahay 26/9/2022 qodobada wararkeena ugu doorano waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda oo isgarabsanaya ayaa gaadhay guushii ugu weynayd abid waxayna qabsadeen deegaano aad u tiro badan waxaan idiin soo gudbin doonaa 4:20 ee ugu dambeeyay deegaanada laga qabsaday ururka argagixisada ee shabaab damaca Amisom oo loo ogaaday hadalkii ka soo baxay taliska guud ee Amisom ee ay sida weyn ugaga horimaadeen kacdoonka shacab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guulaha taariikhiga ka gaadhay dagaalka ka dhanka ururka argagixisada ee shabaab oo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga falceliyeen xaggee buu ku dambeeyay hadalkii ka soo baxay filla Soomaaliya ee ahaa in dagaal lagu qaadi doono maamulka Cabdicasiis lafta gare xilli isagana furimaha hore ee dagaalka uu ku jiro isla markaana uu deegaano aad u tiro badan uu ka qabsaday ururka argagixisada ee shabaab dhinaca kaleeto 4:20 ee ugu dambeeyay dagaal aan lagu kala nasanin ayaa ka socda magaalada Garbahaare iyo inta u dhaxaysa magaalada Baladxawe ee gobolka Gedo khasaaraha iyo sidoo kaleeto guulaha halkaasi ay ka gaadheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay hadalka filla Soomaaliya ay dhibsatay ee maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada qabsaday ee maanta la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya uu warka ka soo saaray islamarkaana uu sida weyn uga horimaatay filla Soomaaliya baarlamaanka maamulka Puntland waxay maanta u fadhiyaan in ay kalsoonida kala laabtaan xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani iyadoo maalmihii ugu dambeeyay baxiisad xoogan ay halkaas ka taagnayd wadanka Koonfur Afrikaana Soomaali aad u tiro badan ayaa lagu leeyahay hantidoodina lagu boobay iyadoo sanadihii ugu dambeeyay ba tacadiyad xoogan ay kala kulmayeen dadka Soomaaliyeed ee ku sugan wadanka Koonfur Afrika warbixin ayaan idinka haynaa arrintaasi qodobadaasi ay ku kala faafasan ayaan warkeena kaga bogan doontaan waxaan istuurahay kula sugan saaxiibkay wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya iyo gabi ahaanba caalamka ogihii ugu dambeeyay ayaana ka wareysa waxaan u soo dhow hadii aan ku bilowno kacdoonka shacab iyo guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaarayaan iyo sidoo kale macawisleyda bal maxaa ugu dambeeyay dagaaladii gobolka Hiiraan mudug Gedo ka socday ee shalayto aan lagu kala nasan iyo waliba gobolka Bay ee ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Santiago aad baad u mahadsan tahay guulahan isdaba jooga ah ay gaarayaan ciidamada Soomaaliyeed oo isku duuban haday noqoto kuwa militariga nabad sugidda iyo waliba ciidamada macawisleyda oo ayagu ah ciidamada deegaanka islamarkaana ah ciidamadii ku imaaday kacdoonkii shacab islamarkaana lagu beegsanayay ururka argagixisada Al-Shabaab goobihii ugu muhiimsanaa ama ugu weyweynaa ee ururka Al-Shabaab ay aadka gacanta ugu hayaan dhaqaalaha aadka u tirada badan uu ka soo gelayay gabi ahaanba cagta ayaa la mariyay iyadoo dhanka kalena ciidamada jamhuuriyaddu ay gaadhiyeen guulo lama filaan ah oo ayagu aan la filayninba in xataa ciidamada Amisom ee wadanka joogay ay ka yaabeen arrintaasi oo shalayta aan ogeyn bayaanadii kala duwanaa ay ka soo saarayeen ciidamada jamhuuriyadda iyo weliba kuwa macawisleyda si kastaba ha ahaatee kacdoonkani markuu bilowday waxay ogeyn inay jirtay inay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay iyagu ka hor imaadeen siyaabo kala duwana ay ku fasirteen kacdoonka shacabka iyagoo markaasi sheegay in kacdoonkani uu dhibaateyn doono ugu dambeyn qabiilaadka iyo weliba dadka iyagu raydka ee ku dhaqan goobaha ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin si kastaba shacabka oo arrintaasi ayagu u bareeray sheegayna inay ururka Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya isku meel aysan ka talinaynin islamarkaana ay iyagu hubka qaadanayaan hubkana ay xoolahooda iyo hantidooda ay ka iibsanayaan ayaa waxaa soo baxayay shalayto iyo daraadii tii ku horreysayba in ay iyagu qabsadeen ciidamada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya weeye deegaano muhiima oo iyagu ururka Al-Shabaab ay haysteen in ka badan 12 sano si kastaba kacdoonka shacab waxaa siyaabo kala duwan u fasirtay dadka deegaanka ururka argagixisada Al-Shabaab iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada ATMIS oo iyagu sheegayba in guulahan la gaaray ay gaareen ayagu oo ciidamadoodu oo kuwa cirka ciidamada ATMIS qaybaha qaybta cirka la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab in ay u fududeeyeen goob kasta oo ciidamada ay galaan laakiin waxaaba soo baxaysa Santiago warbixin la xidhiidha in ciidamada ATMIS laftirkoodu ay duqeeyeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada macawisleyda iyo weliba ciidamada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya warkaasi gebi ahaanba laguma faafinin bejka iyo weliba idaacadda ay leedahay radio SN SNA ada ciidamada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya laakiin haddanana waxay sheegayaan dadka deegaanka in ururkii Al-Shabaab lala dagaalamayay ay haatan si kaleetoba ay ciidamadii
أميسون أم عيدمادة أتبس أو فسرتين لدقالن كي أوركا الشباب وحانا كعدون كدي أون سورتقلي يسنتاغو إن لقبصدو مغالو يوا وين شلايتو وحان شاقني إن عيدمادة جمهورية فدرالك سوماليا أي كوة جهيين ديغان كعيلبور إسلامار كان أي قبصده سيلما فيلان عيدمادو ديغان كوهر رسن ديغان كاسي أوركا الشباب أي عيدمادو دي يأود دو دي وطنبا إسكو جيين ديغان كعيلبور سيفق بيهان با عيدمادو أي سن أغو سورتقلل إن لقبصده هالكاسي إن ساكا سبحان مدى هوري عيدمادة جمهورية فدرالك سوماليا كوة معوسليدة يوليبا إن عيدمادة نمط سوغيدة جمهورية فدرالك سوماليا وحاي إسكوغو تغيان سيدي كبيهانبا أي أغسار لهاي ديغاك علبور أوركار جحسادة الشباب لكن سي تغالكو وليوا وصعدا لكن عيدمادة جمهورية فدرالك سوماليا الشرق وحا أصور تغشي إن أي قبصادات ديغان آد أترابضان oo hoos imaada degmada maxaas ee iyo deegaanka kale oo ayagana aad aan uga fogeyn magaalada Baledweyne waxa ciidamada ay kaashanayaan ciidamada Jabuutiyaanka ay ku sugan ama kamida howlgalka ADMIS iyo waliba ciidamada militaryga dalka Ethiopia oo ayagana siyaabo kala duwan u soo galay gudaha gobolka Hiiraan iyo Galgaduud waxa dhanka kale to Santiago ay dagaalo xoogin ka socdaan deegaanada Bay Bakool iyo waliba gobolka Gedo halkaasina waxa ayagana dagaalka ka saacidinaya ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ciidamada militaryga dalka Ethiopia kuwa liyo poliska iyo waliba ciidamada kale oo ayagana ka tirsan ciidamada maamulka Jubaland ee gobolka Gedo ka howlgalo een dhanka kale to Santiago ayadana waxa soo baxayso warbixino een dheerada oo laga heliyo deegaanka ee Bay iyo Bakool in dagaaladii halkaasii ka socday 24 saac u dambeysay in halkaasii ay ciidamada u suurta gashay inay qabsadaan deegaanka muhiim ah isla markaana dagaalkaasi waxa garab socdo oo horboodayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Caasiis lafta gareen oo dawladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay dagaal ama guluf colaadeed ay ku qaadi doonto si kastaba guud ahaan een kacdoonka shacab iyo waliba duulaanka ka dhanka urkaal shabaab ee shacabka iyo waliba ciidamadu ay haatan iskarabsanayaan waa mid suurta gelin kara in gabi ahaanba urkaal shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin guud ahaan gayiga Soomaaliyeed waxa ayadana arintaasi si weyn u bogaadiyay deeqbixiyasha caalamka qaarkood iyo waliba wadanka Turkiga oo iyagu haatan ku hawlan sidii hub iyo waliba saanad kala duwan ay u gaarsiin lahaayeen ciidamada jamhuuriyadda iyo waliba kuwa macawisleeda si kastaba haatee duulaanka Santiago waa mid midho dhalay isla markaana intii laga filayay ka badan haatan suurtageliyay oo Soomaalidu haatan ayba gacmaha isku qabsatay qorbajoogtooda ganacsatadooda iyo waliba dadka ku dhaqan ayagu waxba aan haysan xataa koleto in qofkii wiil heli kara oo furiba hore dagaalka u diro qofkii hal qori heli karo ama gadi karana uu askarta macawisleeda ugu deeqo qofkii intaaba aan heli karin xataa arhi haduu hayo gaarsiin iyo furimaha hore ee dagaalka lagu jiro urkaar gixsaal shabab waagaag dhinaca kale filla Soomaaliya hadalka ay dhibsatay maanta lataliyaha amniga qaranka Soomaaliyeed uu ka jawaabay maxay ahayd Santiago lataliyaha amniga qaranka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa uu ka jawaabay hadal dhawaan baraha bulshada siyaabo kala duwan loogu faafiyay isla markaana looga hadlayay in dawladda federaalka Soomaaliya ay hubaynayso qabiilo gaar ah isla markaana hubkii dawladda ay u gacan geliyeen hubkaasina barito ka maalin ay qabiiladaasi qabiilo kale oo ayaga isku deegan yihiin ay kula dagaalami doonaan dhanka kale to arintaasi hore waxay lagu sheegay inay ka hadleen xildhibaano iyo waliba wasiirro ka mid ah jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya laakiin dawladdu dhag jalaq uma haysa siinin laakiin sidii loo malaynayay si ka daran ayaa haatan noqotay oo waxaan ognahay in ciidamada macawisleeda ay xoreynayaan dhul aad u ballaaran isla markaana ay la dagaalamayaan urkaar gixisada Al-Shabaab. Warkani urkaal Shabaab ayaa sheegay in ciidowlada qabiilaadka ay hubeynayso ay yihiin kuwo dhibaato ayaga u keeni doono Al-Shabaabna aysan waxba ka qaadi doon. Sidii uu ku sheegayba warbixintii uu soo saaray hoggaamiyaha guud ee urka argagixisada Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere laakiin haddana arintaasi Santiago ma noqonayso maran marsiyo oo hubkani waxaa laga cabsi qabaa inuu u gacan galo hoggaamiye kooxeedyo la dagaalama dawladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo waliba qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka dhinaca kale wacano baarlamaanka Puntland maanta waxay u fadhiyaan in qaar ka mid ah xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ay
ان حلك كا قادان اما اي كلسوني دبا كلا لابتان بل محايت هاي خلاف كان صون النقضي كتاقن عاسمت دا مامولكا ان بوتلان قروي ان ستاقو ادي ادبا ماسان تهي ان وراركن لحدي ده اني بارلمان كمان تهي كلسوني دا كلا لابان يان قار كامي دا حكومة دا ان سعيد عبدالله ديني وامد ان سو سعوتي اسلامات كان وحانوغين بارلمان كان انو لف نونغش كون نقضي مدحوين سعيد عبدالله ديني مرر بادن وحيابة بادن او بارلمان كان لوغفة دي اني ان سحيان اي كوهر مادون اي كامي دا هيد ان افر حمنود او كامي دا محكمة دا سري اي مامولكا بوتلان او وصومغا عاباي سعيد عبدالله ديني اي قبيهان بقاشان كاو دارورين اي دو مركي دنبانا ان سيابة كان دوان لو مراي او لا حلية اريتاسي اي ناكا كالاتارا وحانوغين ان قدمي خوحيكا كوباد برلمانك الجمهورية الفدرالية الصومالية اي كدك تيب بوزاسو اسلامر كان هالكاسي اي عيدا مدى ان سيدا قاركا اوغا امر قاتم مدحوين سعيد عبدالله دين اي سوء ليا تاسينا برلمانك لفتر كيسا واي كفرستين او وار بحنو اي وليبا ان اوامير قار اي ارنتاسي كاسو سارين ان تانيو انتي مدحوين حسن شاق محمود او تغي مغالا دا قروان وحاسو بحيي ان خلاف وين او سوكر نحكري قدوميها برلمانك اي وليبا مدحوين سعيد عبدالله دين ان شلايتو عندها هي سدح بريكار مدحوين سعيد عبد الله دين وحاو مقعابي قولو وزيره او اسكو نفا ايو وليبا قار كم اذا ان وزيره دي سيهورة ايو اسكو شان ايو كسميي ارين تاسينا وحال غبي اني بارلمان كما ملك بوتلان اي ان سحيان لكن ارين تاسي كاشان كايا او درورانا وحيشي غيبا اني قار كم اذا مسوليين تي او مقعابي او اي كم اذا هيا تليال تليا كوحيجين ايو وليبا ان تلياها قود اي ملتريغا اي مامولكا بوتلان ان ان اي قبيهان با اي كلال لاما دوران حسانة دا ان بارلمان كان مامولكا سي ايو وليبا مدحوين سعيد عبدالله دين او اسكود احسان اياد نمو دا ان مامولكا سي هاتان اي سوكال نحقشي ان سياسات قرعان او اسمان ناف سياسات او كجرو مامولكا بوتلان ناكا كالتو حانو غين ان إذا مدى بوتلان يولم إذا مدى بي أسفتنا أيغانا مربضان أي داقان لكو نحمرين وده مامولك بوتلان إن سيكا استبعا تيحي سادان هاتن كتاقان بوتلان وامد سواب كارتا إني قبي هامبا حسان دا لوغا لابتو مدحوين سعيد عبدالله داني أو اللا فيل إيي إني مدكورنين أو سميستا سيدا أي أو سميستان مدى حدا كالاتي مامولا دالك أدباد ما سنتي داود يال إن حيث ده حوكان كتاجن أما كعذون كشعبان ده كتاجن جذها ذلك الصومالية أيام نقول أيام مدة أوجو هذا الحين تبذن إسلام ركان شعب كصومالية ده سيد وين شو أوجو هيان قولها تاريخها إيجار يان إذا ماذا حوك ذلك الصومالية دي يكون معوس ليدا ديجان ك أما كذا شيء بق كعذون كشعب كعرتي جذها ذلك الصومالية ديالك الصومالية يد مدة إن تقالك هذا أصيب بالعرن يد قبل هذا قارك هذا حتى سوى إنه جسوا بيرنا إن كم ذي قبل هذا جسوا بيرنا قبل كجدو يبقى يبقال يسيد أكلته إن قبل كجل جدود مركي هرنا وكعذون كري كعرتي قبل كهيران أو كترسان معمول كهير شبيلة وحان المدة إن تقالك هذا أصيب بالعرن يقوله ووين لقى جاري تقال ذي وجود بيجي كحاء أرجع حسدا لقوله جري كحاء أرجع حسدا يا دين قضاء بيان كسو صار شليته يجو كشجع بيان كسي إياه كعذون كشعب دولة دوائد ذكر يا عيسى لما كان اي كو بين عيسى قبيله دجا غدها دلك سوماليا اي عواقب ما كلا كل مدونان اين طلاب ادق قادي دونان يدو مالمي او غدنبيي بحبشوي نوعاس كو ادن عيسى ساريين مسؤولين تو غسريسا كوخا ارغغخيسدا اي شباب وركينا دنبي ايان ايدي كو سو غدبن dinaha caalamka Soomaali aad u tira badan ayaa lagu leeyahay wadanka Koonfur Afrika iyadoo dadkaasi la sheegay in ay dabley hubaysan ay soo weerareen hantidoodina la boobay kadib markii ay halkaasi ku geeriyodeen Maxamed Wacan ee Australia ay gula suganayaan mar labaad wax ka waydiyay isaga ayaana soo indheeyay aqoon weyn u leh wadanka Koonfur Afrika ee wacan uu bal horta marka koobaad waxa geey meelaha inta badan tacadiyada ay ka dhacdo ee dadka ajaanibta lagu beegsaday lagu laayay gar ahaan dalka dadka Soomaaliyeed ee lagu dhameeyay إن أدي أدب محسن تهي إن سنتاغو مركة بدن إن مالها صومالي ده لغو بيكسادو وحا كم ده إن قبالك بي إي يوليبا إن أما عنده إستنكاب يوليبا قبالك إن هاتن أي إنتا بدن صومالي دو أي كوكا نعسته بريتوريا مغالي ده بريتوريا أغار كادا إيو قبالك قوتين كترسان أيا لغو لا يدادا دو ترى بدن مر بدن هالكاسي وحا كادا عدا إن تعديوين لحري ده إن دادك صومالي ده هالكاسي كستو سوغن إن ستو سي برير لو توكتو إسلامر كانا hantidooda loobobo qaar kamid ah Soomaalidaasi waxa ay noo xaqiijeen in dhalinyaro Soomaaliyeed lagu fadhiisay stoofka lagu karsado cuntada intii la shiday ayaa salka loo saaray isla markaana halkaasii waxa ka dhacday masiibooyin kala duwan waxa dhanka kale to ay noo sheegeen in 24 saac ee Santiago u dambeeyay in la boobay in ka badan 20 iyo dhowr dukaan kuwaasi oo ku kala yaala gobolka Eastern Cape Gauteng iyo Guliba
إن مجالدة دربن أغار كذا إن هالكاسي وحا إن كاغا موقانا يا إن داد كان إن كوداقان أما داد كان إن دقن إسكاله ودنكا كونفر أفريكا إن إسنج بيهان بربين سوماليدة بنغالديشكا باكستانكا إيوليبا إن إثوبياكا أو أيغو غناعسيو غناعسي وين كله قودهان إن ودنكا كونفر أفريكا دولدو وربادن أيارين تاسي كاسو سارتي وحانا أي شكتي إن قبل كوزولو نتال بريتو مغالدة أي كوتا لدربنا ده إيو قبل كإستان كاب بي إي إيو قودهان با إن ودنكا كونفر أفريكا إن إي كاد عضو لباتو ينكال دوان إيا تعديو لوغ إسان إيا دادكا سوماليدا سوماليدا مضاح ده دو واي كاد لان مربادن ومدحوين حسن شاق محمود يولي ومدحوين محمد عبدالله فرماجو إن مربادن أي هالكاسي كاد لان أو كراه لان مضاح ده إن كونفر أفريكا إن سوماليدا iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed halkaas ku sugan ee naftooda iyo waliba maalkooda la badbaadiyo oo waliba dawladda Koonfur Afrika oo abaal weyn ay u gashay Soomaaliya in ay arintaasi talaabo sharci ah ay ka qaado laakiin gabi ahaanba ee waxaad moodaa in tacdiyadii iyo waliba dhibaatooyinkii loo geysinay Soomaalida ay halkeedii ka sii socoto santaan aad iyo aad baad maasantahay wixii ka soo kordhana wararkeena dambe ayaan idin ku soo gudbin doonaa daawadayaal intaan barnaamijka mid ka xiga ku kulmi doonaana waxaan idin ka tageynaa amaana Allah.